kulan waxaan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka bandhigga covid 19 oo xiradan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka qodobada aad soo daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta waxay kulan ka yeelanayaan xaaladda cudurka covid 19 ee dalka waxaynu si gaar ah u eegi doonaa kulanka golaha shacabka ee la xiriira cudurka covid 19 oo qayb ka mid ah ajendayaasha maanta ay xildhibaanada golaha shacabka ka hadlayaan ku jira sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona 12 qof ayaa cudurka covid 19 u geeriyootay 24 saacadood soo dhaafay guud ahaan dalka sida ay shaacisa wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalk ee soomaaliya xogtii u dambeysay ee soo saartay wasaaradda caafimaadka ayaad daawan doontaan tan iyo markii cudurka covid 19 uu bilowdayna caalamka gaar ahaan waxa uu ka bilowday magaalada Wuhan ee Shiinaha waxay dowladuhu qaadeen tallaabooyin kala duwan haddaba dowladda federaalk soomaaliya oo kaashanaysa bacda caafimaadka waxay si wada jira u qaadeen tallaabooyin kala duwan oo lagu xakameynayo cudurka covid 19 warbixin gaar ah ayaan idinkaga haynaa qodobada kale ee ku jira barnaamijka bandhigga covid 19 waxaa ka mid ah madaxa hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO u qaabilsan soomaaliya dr maamuur raxmaan maalik ayaa maanta booqasho waxa uu ku tegay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee banaadir ee magaalada muqdisho haddaba socdaalka ama booqashada madaxa hay'adda caafimaadka adduunka waxyaabaha ugu qotomay ayaan idiin soo gudbin doonaa caalamka haddaan eegno turkiga 24 saac ee lasoo dhaafay waxaa cudurka uu soo ritay in ka badan 37,000 oo qof iyadoo haddana leeyahay qadka cas ayuu istaagay cudurka covid 19 oo guud ahaan dalka turkiga marka laga hadlayo dowladduna waxay weli wadaa dadaallo ay ku xakameynayso cudurkaas xaaladda covid 19 ee hindiyana aad ayaa looga deerinayaa degmooyinka qaarkood ee hindiya ku yaala waxaa ku geeriyoonaya dad badan kuwaas oo aan tiradooda sida sax ah loo ogin 354 qof ayaa u geeriyootay cudurka covid 19 24 saac ee lasoo dhaafay dalka hindiya inta badan barnaamijka waxaynu dul istaagi doonaa caalamka ee covid 19 iyo dalkaba intuba xaaladda cudurka covid 19 ee dunida saameynta weyn ku yeeshay barnaamijka anigu ayuub cabdiraxiin ayaa soo saaray halkan idinkala socodsiin doona mar kale kusoo dhawaada bandhigga covid 19 mar kale isu soo noqod wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal qaybaha hore ee barnaamijka ayaan ku bilaabaynaa iyada oo goordhow khadka taleefanka aan soo gelin doono wariyahayaga Ibrahim Guulde Saaq oo ku sugan xarunta golaha shacabka halkaas oo xildhibaanada golaha shacabku ay ku leeyihiin kulankaas oo looga hadlayo xaaladda cudurka covid 19 ee dalka balse aan ka hormariyo waxaa cudurka covid 19 u geeriyooday 24 saac ee lasoo dhaafay 12 qof guud ahaan dalka sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka soomaaliya cudurka oo shalay laga baaray 172 qofood waxaa laga helay 182 qof iyada oo dadkan ay ku kala nool yihiin meelo kala duwan cudurka laga helay somaliland ayaa 14 qof laga helay puntland 23 jubbaland 24 hirshabeelle 18 ayaa laga helay banaadirna 8 qof ayaa laga helay waxaana cudurku guud ahaan hadda uu noqonayaa mid 24 saac ee soo dhaafay u geeriyoodaan dad 12 qof bal guud ahaan halkaas ay bogtashada iyo guud ahaan dibba ugu soo laaban doonaa laakiin aan eego oo aan u baaqo wariyahayaga Ibrahim Guulle Isxaaq oo xarunta golaha shacabka ku sugan isla markaana kulanka golaha goobjoogka ah Ibrahim soo dhawow kulanka golaha iyo cudurka covid 19 ajendaha looga hadlaya ma furmo kulankii ma la aanba qaaday xaaladda guud warbixin naga sii soo dhawow haddaana maqlaysa Ibrahim warbixin guud naga sii kulanka golaha shacabka gaar ahaan ajendaha covid 19 waa mahadsan tahay xarunta golaha shacabka ee muqdisho waxaa goordhow ka furmay kulanka guud dhibaanada shacabka ee baarlamaanka soomaaliya kulanka waxaa shir gudoominaya shaeekh cabdiraxmaan ayaa kulanka jooga soo xaadiray waxay warin dhibaanadu ay ansixiyeen laba xubnood oo guddiga madax banaan ee xuduudaha iyo federaalka ka tirsan xildhibaanadu ay gacanta u taageen 136 xildhibaanood ayaa golaatay 3 xildhibaan ayaa ka aamustay wax sida natiijada kulanka uu ku sheegay guddoomiyaha golaha shacabka sidoo kale waxaa loo gudbay dhibaanada 19
يشي حتى قول لك نور جيزيني سوزير كحاسمات كي بريال كبوشلة بكري سوزير ميك نور مركا نقولن كسداس أيوة بعي من الواو السعودة ورمحنتي وزير كحاسمات كي هذا قولوا ودبي سنين بدأ وزير كعافمات كحالي اللب وحدة بها أي شو هذا القادة عذر كوساب سن إبراهيم حاكم هذا إبراهيم قول أذ بقى ما سنتهاي وأريها يجا أربعين تا قرن كأخاب لسان قال شعبك أيها وسيتوس خط جري سنتهاي إبراهيم قول إسحاق وريها أربعين تقرن كأبي وها أقول عشان عفوا كسر كان استمر كأنا كلن كقولها جو جوك أه استمر كأنا نلاس عسين أي حالة ودم بيسين قول عشان عفوا جاره هان قلب كوفيد سجل يتبان يحل بنا ذو أي كهلايا سيدا لقي سنة سنة إبراهيم وحوش يجي إن هذا أي هذا الك أما هذا الوجود إنه يحل بنا ذو قولها شعب كوزير كعافي ما تدري ترى فوزية أبي كنور وأي كجهل اللي يسوع على دقوت عذرك كوفيد سجل يتبان أي دلك يسامين وعذر كان دلك أوجستي يضع أي حسد مضنتها إن عذر كان وصورتي جودة هان دلك كوب يتبان كن يلا بقول يسجعشن يلا بقفوت وح عذرك أجري ودشن بقول يكوب يلا بعطون قفص إذا وزارة عفمات كعيش عرسي وحنا كبك سدي دت جارة يا أفركم تضرب بقول سجعشن يشن قفوت وحنا هذا سعاني صور بحنت أي جدني وزير كعفمات كحكومة فدرالك الصومالية فوزية أبي كرنور مركان هدي أين ابن الثاني مركي عذرك وقبل وضع عالم كجارهان مجالده هوهان دلك شينها وحيد دلده قادين تلابوين كلا دوان كواس أو لغو حكمين أيو فافتان كعذرك كوفيد سقال يتو دولد فدراك الصومالية أو كاشان إيسا بهذا عافمات يشعبي الصومالية دو حيسي ودجرة وقادين تلابوين لغة هرتاق أيو عذرك كوفيد سقال يتو وربحين تصوص صعطة وحاكو إيجيسا آمن حاج حسين وربحين تقرن كترسان وكو إيجيسا سيدة دولد فدرالك وكاشان إيسا بهذا عافمات كا أي دادال وقو بحيين كهرتاق عذركن عذرك كورونا فيروس ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka bilaawday magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha sanadkii 2019kii waxa uu naglaabsaday nolosha dad aad u badan ee ku nool caalamka iyo Soomaaliya sidoo kale waxa uu soo ritay dad aad u fara badan oo la dhigay isbitaalada markii ay badatay saameynta xanuunka COVID-19 oo ku yeeshay dunida ayaa waxa hakad la geliyay isku socodka dadkii gaadiidka waxaa la xiray dhamaan garoomada diirudaha koobaha maqaayadaha ee isku yimaado waxaa la joojiyay xafladaha aroosyada iyo waxbarashada si looga fogaado cudurka COVID-19 oo ah cudur dilaa ah oo aan dawo lahayn ka hortag mooye sanadadii 2019kii ilaa 2020kii dawladda Soomaaliya waxa ay sameysay dadaalo farabadan oo lagu badbaadinayo ummada Soomaaliyeed waxayna xoog saartay wacyigelin joogto ah sidoo kale waxa qayb ka ah wacyigelinta dhaqaatiirta culimoodiinka iyo bahda warbaahinta oo iyagana kaalin weyn ka qaatay badbaadinta ummada Soomaaliyeed sanadkan 2020 oo iminka aan ku gudujirno ayaa waxa hadda dib u soo laba kacleeyay xanuunka COVID-19 oo dad badani u dhinteen halka dad kalena ay soo ritay lagu daweynayo isbitaalada dalka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku guuleysatay in dalka ay keento talaalka COVID-19 kaasi loogu talagalay in loogu hortago halista xanuunka coronavirus waxayna beenisay wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawzi Abikar Nuur wararka been abuurka ah ee laga faafiyay talaalka COVID-19 ee loogu hortago cudurrada waa in la wada qaataa waxaan kaloo ka codsanayaa bulshada inteeda kale in ay ka digno doonaato wararka aan salka ku salaysnayn cilmiga iyo caqliga ee dadka lagu dhabsi gelinayo walaalayaal ma aha wax fiican tallaalka annaga istallaalnay si aan u tusno bulshadeena inaan annaga qaadanay inuu aamin yahay inuu waxtarkiisana insha allah soo wada bixi doono ma aragto in cudurkan faafa iyo xakamayntiisa qayb weyn uu ka qaadan doono mana aha wax qurxoon
دينينا ما في عنا إن دتك العبس قليل وأذيك عافمات وصوت دونا لها قفك لجهر استيل ما في عنا مر والب حيالها نيجاتيف كقفك كأيرين كرا وإحنا لش يسبب بعدنا إلا شيء ما إلهي هلا عبس ومد هلا تر هلا نح هدي آذن وكلمين كرين هإبعتين ها ولو الجلين ها خلخ الجلين وحرمت أه إن الشيخان دتك علم بقى صاحبة دتك برتاي دتك وحك الشيء كرئنة ومدك اللي جيسته وكد ذلك نطلع لبضن وقال إن هلنا دولة نفترك يسوع يبسته طلالك كل يطلال لباري أو وحتر كيسة إنتو كبر جرين كرغوف كبروتكشن كيسة لأوكي هاي أيام ومدك إيمان دون وحن قوة دردارمينا إن آن كتحدرنو وحي علىها كتري كتان كإلبات هذا كيلي دونا كيلي كرا إن أمضى الإحدي ذا القفافية إن أمضى لك العبسك أجلنين إددك علمي أصاحب لأقوان تاسله لدقيسة تلالك أينا قابي يوضى مدان كوفكس كأهلكين وحواي أسترازيلي إنتا كلو لمنا كل كاس أي كيلي دونا كوكالا أو لغا كينا جاينا ويكدويه دونيدا أيا ولي لتعالي ساحالو هليدا عذرك سفمركا أهي كوفي سغالي طوان أو لهين دوو بلسل أي كو قوليستين عالمكا إن أي صوصة عران طلال لوغور تيكرو آمن حاج حسين محمد راضي هاي تلفشنكا قرنكا سوماليا مقدشو ويأيقا آمن حاج حسين وآي ما سنتهاي أو ربحين تهاس إن سعوسيني ولي waxaa la socotaan barnaamijka bandhigga covid 19 oo si toos ah idin kaga imaanaya warbaahinta qaranka markan talaalka covid 19 markii dalka uu soo gaaray inta badan hadda waxa uu gaaray dowlad goboleedada dalka ka jira kuwaas oo iyaguna durba bilaabay in ay hirgeliyaan xarumo lagu qaato talaalka covid 19 dowlad goboleedka Hirshabeelle oo iyadu kala hore ee talaalka uu gaaray isla markaana bilowdayba in dadku ay qaataan talaalka ayaa si xuliya waxa uu uga soconaya magaalooyinka Jawhar iyo Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabeelle magaalada Jawhar oo iyadu ka tirsan gobolka Shabeellaha dhexe waxa maalin kasta qaata talaalka dad badan kuwaas oo taga xarumaha loogu talagalay in talaalka lagu qaato isla markaana ay joogaan dhaqaatiirta iyagu ku shaqada leh bixinta talaalka hadaba sida xaaladu ay tahay iyo shacabku sida u qaadanayaan iyo maalmihii ugu dambeeyay farqiga u dhexeeya dadka tagaya xarumaha loo astay inta la kala qaato waxa aan ka wareysanayna wariyahayaga Cabdiraxmaan Xuseen oo dani oo isagu hadda qadka telefoonka soo ugu jira Cabdiraxmaan soo dhawow Jawhar iyo guud ahaan talaalka maxaa ka soo kordhay waa maasan tahay magaalada Jawhar ee caasimadda Hirshabeelle waxa si habsan leh kaga socda talaalka loogu hortagay cudurka safmarka covid 19 iyadoona maalintii saddexaad uu galay isla markaana bulshada lagu arkay isbitaalka weyn ee magaalada Jawhar isla markaana ah goobta loo astayay in dadka lagu talaalo isbitaal lagu talagalay in looga hortago cudurka safmarka corona virus sidaan ognahay waxa hadda dadka sida aadka loo talaalay ka mid ah dadka da'da ah isla markaana lixdan ka sano wixii ka sareeya ayaa hadda si toos ah loo talaalayaa waxaana daahfuray dhawaanba wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda goboleedka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale marka talaalka lagu hortagayo cudurkaas marka coronavirus si aan la ugu kaga socda waxaan rajaynayaa in la gaarsiiyo degmooyinka kale ee dowladda goboleedka Hirshabeelle iyadoo hadda la geeyay labadan degmo ee ugu weyn Hirshabeelle kala Beledweyne iyo Jawhar ayeeshe waxa la qorsheynayaa degmooyin kale ee Hirshabeelle in dhawaan la geysiyo talaalka lagu hortagayo xanuunka faafa ee covid 19 Cabdiraxmaan maadaama hadda Jawhar iyo Beledweyne ay yihiin labada magaalo ee kaliya la geeyo talaalka dadkuna ay ka qaadan karaan ma jiraan dad ka yimid degmooyin ka baxsan Jawhar ama Beledweyne oo waa maasan tahay marka leh talaalka coronavirus intaan ognahay bulshada reer Jawhar oo kaliya ayaa la talaalayaa inkastoo tuulooyin kala jira Jawhar dadka qaarkii ay ka imaanayaan kuwaas soo doonanaya talaalka loogu hortagayo cudurkan safmarka ee covid 19 bulshada intooda badan waxay ahaayeen
markoodii hore ee ay green loogu sameeyay inay qaataan talaalkan looga hortagayo xanuunka faafa ee covid 19 iyadoona sidoo kale bulshada hore ay kaga warqabeen in xanuunkan uu ahaa mid halis ah isla markaana saameyntiisu wataa sidoo kalena dad reer shabeelaha kal horena ay u geeriyeen marka dadku waxay hadda ku fahmaya qaadashada talaalka coronavirus. ugu dambeyn cabdiraxmaan wacyigelinta cudurkan ka hortagiisa iyo in talaalka la qaato oo isaguna ka hortag kale ah xagee maraysaa maamulkuse laayo hadda muxuu tallaabo inuu qaado oo wacyigelinta ku saabsan wacyigelintan coronavirus si joogta ah ay kaga socotaa hirshabeelle ama gobolkan shabeellaha dhexe taasoo ay samaynayso dowlad goboleedkii shabeelle wasaaraddeeda caafimaadka ugu qaabilsan xaafadaha ay ka kooban tahay juwar ayaa maalin weliba waxaa lagu arkayaa gawaari ay ku xiran yihiin badbaahiyaal islamarkaana lagu gudbinayo fariin la xiriirta xanuunka safmarka ee covid 19 sidoo kale goobaha bulshada isugu yimaadeen ayaa waxaa la geeyey adeegyadii farxaalka iyo facemask iyo wax waliba looga hortagi karo qofka safmarka covid 19 lasoo gaarsiiyey magaalada Jowhar. Imise xarumada lagu baaraa cabdiraxmaan ee cudurka covid 19 guud ahaan gobolka shabeellaha dhexe marka laga hadlayo? Xarumo kala duwan hadda lagu baaraa dadka lagu shakisan yahay xanuunka safmarka covid 19 gobolka shabeellaha dhexe Balcad Jowhar ayaa hadda xarumaha ugu waaweyn ee gobolkan ay ku yaaliin oo dadka loogu talalay Jowhar oo kale laba xarumood ayaa ku taalo dadka looga shakisan yahay cudurka safmarka covid 19 baaritaanka loogu sameeyo. Markaan fiirino cabdiraxmaan talaalka maadaama uu yahay hadda ka hortag oo dowlad goboleedka hirshabeelle uu gaaray haddii bahda caafimaadka ee dowlad goboleedka hirshabeelle aada wax ka weydiisay hubanti ma tahay talaalku inuu iyagu si saxa ay bulshada u gaarsiinayaan mase kontrolaan oo dadka talaalka bixinaya howluhooda mala kor joogtaya? Dadka talaalka u qaabilsan waxay yihiin dad loo diyaariyey isla markaana loo carbiyey inay qabtaan howshan la xiriirta talaalista dadku. Wasaaraddu waxaa jirta dad u qaabilsan inay kormeeraan arrimaha la xiriira talaalka. Bulshadanu hadda kuwa buux dhaafiya ayay yihiin subax waliba goobta loo asteeyey in lagu talaalo si ay kaga badko xanuunka safmarka covid 19. Marka talaalku hadda si habsami leh kaga socdaa oo wasaaraduna waa ay ka war haysaa oo mas-uuliyiin ka tirsan ayaa iyagana u kalahaa goobaha caafimaadka lagu dabiibo dadka loogu shakisan yahay ama dadka u haleelaba covid 19. maadaama cabdirasaaq hadda oxygen la-aan ay jirto oo inta badan baahidaas la qabo dowlad goboleedka hirshabeelle gaar ahaan cisbitaalada ku yaala Jowhar ma jiraan dad iyagu u jiifa naafqabatin oo neefta ay ku xirantay islamarkaana halkaas lagu baxanay mise toos muqdisho dadku u yimaadaan dadka iyagu neefta ay ku xirmato? Magaalada Jowhar gobolka shabeellaha dhexe dadka hadda uu soo ridanayo xanuunka safmarka ee covid 19 aada ayuu u yaryahay oo bishii hore ayna soo dhaafnay ayaa uu ku badnaa saameyntiisuna aada ugu badneyd magaalada Jowhar. Marka xanuunka safarka hadda dad u jiifa xarumaha caafimaadka ee dowladda ay gaarisay ma jirto, inkastoo ay taahto dadka xaafadahooda qaarkood inay isku karantiilaan. Marka haddii aan eegno bishii hore ayna soo dhaafnay February, bisha Maarso, farqi weyna u dhexeeyo xanuunka covid 19 magaalada Jowhar hadda waxa uu muuqdaa mid hoos u dhaca laga dareemayo, maadaama haddana Jowhar la keenay talaalkaas looga hortagayo xanuunkan covid 19. maadaamaysan Ramadaan ay soo dhowdahay, suuqyaduna ay cariiri noqonayaan, wacyigelin guud ma laga sameeyaa suuqyada, dadku ma xiran yihiin afxirka, iyo guud ahaan nadaafadda ma la ilaaliyaa? Cabdiraxmaan, way socotaa
arrimahaasi sida hore aan kuugu sheegayba waxaa jira dad wacyigelintaasi wasaaraddu ay u xil saartay qaarkooda codbaahiyaal la dhex mara goobaha bulshada ay isugu yimaadayhiin waxaana goobaha ganacsigana waxay ka mid yihiin goobaha sida aadka wacyigelinta loogu sameeyo oo wasaaraddu maalin wa ay tagto taasoo bulshada loogu digayo inay ka taxadiraan xanuunkan corona virus. Waan ognahay in markasta kusoo laba kacleeyey gudaha dalkeena Soomaaliya tiro dhowr ruuxna ay u geeriyeen dad kalena hadda ay la ildaryihiin. Marka dadku waxay helaan wacyigelin joogtaa oo ay u sameynayso wasaaradda caafimaadka iyo weliba waxaa jira dad kale oo iyagu isxilqaamay oo wacyigelinta si maalinle ah kaga sameeya gudaha magaalada Jowhar. Wariyahayna Cabdiraxmaan Xuseen Wadani aad ayuu u mahadsan yahay oo khadka taleefanka noogu waramayay isagoo ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaybaha dambe ee barnaamijka bandhigga COVID-19 ayaan ku sii dhawaynaynaa. Markan haddii aynu dib ugu soo laabano, sida muuqanayso cudurku waxa uu aad ugu faafayaa bulshada dhexeeda iyada oo weli ay jirto wacyigelin guud oo wasaaradda caafimaadku iyo baahda caafimaadka iska kaashanayaan. Sida jaantuska ka muuqanaysana, waxa cudurkan guud ahaan hadda uu noqonayaa mid isagu dadka uu soo ridanayo ay aad u badan yihiin, waxaana tirada guud hadda ee cudurka laga helay ay gaaraysa 11,164 qof oo iyadu cudurka ah la xiriirta cudurka COVID-19. Waana taariikhdaas marka la fiiriyo, cudurka guud ahaan 29-kii bishan ayuu soo ritay intaas tiro la'eg. Marka 30-ka bishii oo shalay ay ahaydna cudurku oo laga baaray 1,072 qofood waxaa laga helay 182 qofood, taas oo cudurku ay ku tusanayso sida xawliga ah ee u faafayo iyada oo wacyigelinta guud ahaan ay soconayso. Taariikhda 30-ka bisha oo shalay ahaydna ayaa 1,072 qofood la baaray. Cudurka guud ahaan waxaa ka bogsaday marka la fiiriyo bogsashada guud aynu ka hadlayno 4,795 qofood ayaa ka bogsaday, taas oo iyadu u dhow ama ku dhow inta dadka uu cudurku haleelay ee uu ku dhacay bogsashadooda, maadaama 4,795 qof ay ka bogsadeen. Laakiin dhibashada ayaa waxa ay hadda sii maraysaa 521 qof, taas oo iyadu ah mid kale oo saameynteeda wadata. Waxaa cudurka 40-kii saac la soo dhaafay ka bogsaday dad 36 qofood ah oo iyagu cudurkan ka bogsaday. 12 qofood ee cudurka u geeriyooday 40-kii saac la soo dhaafay waxa ay 8 ka mid ah ku sugan yihiin Soomaaliland, halka Banaadirna ay ku sugan yihiin. Markan hadaanu eegno, maanta waxaa booqasho ku tagay cisbitaalka Banaadir wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxa hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO u qaabilsan Soomaaliya, Dr. Mamnuur Raxmaan Malik. Waxaana ku soo dhaweeyey maamulka iyo dhaqaatiirta cisbitaalka, waxaana warbixin ka siiyeen talaalka iyo si dadka loo asteeyo ay u qaadanayaan. Waxaa dhiirrigeliyay dadka soo doonta adeegaas iyo shaqaalaha ka shaqeynaya xarunta talaalka ee COVID-19 iyadoo ay halkaasi ku soo dhaweysay agaasimaha cisbitaalka ee Banaadir Dr. Yusuf Fartuun. Markan haddii caalamka aynu eegno, Turkiga isaga waxa uu noqday meel hadda ama dal hadda sheegaya inuu istaagay qadka cas ee cudurkan COVID-19, maadaama dad iyagu kor u dhaafay 37,000 uu soo ritay cudurka 24-kii saac ee soo dhaafay. Turkiga waxa uu ka mid yahay dalalka Yurub ee cudurkan uu saameynta ku yeeshay, iyada oo hadda Turkiga uu shaaciyay in uu qaadi doono tallaabooyin badan oo lagu xakameynayo cudurka COVID-19. Waxa ay sheegeen sida wasaaradda caafimaadku ay sheegtay, waxa cudurku uu soo ritay dad 37,303 qofood ah oo ay ku jiraan 1,376 qofood oo laga helay calaamadaha cudurka sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka ee Turkiga. Turkiga hadda guud ahaan cudurku waxa uu gaaray oo uu haleelay 3.27 milyan guud ahaan dalka, halka dhimashaduna ay hadda marayso 1,300,385 qofood ay u geeriyoodeen, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay ay geeriyoodeen 150 qofood cudurka COVID-19 ee Turkiga. Waxaana cudurku hadda guud ahaan uu gaaray Turkiga kaliya Isniintii marka laga hadlayo, waxa cudurku uu soo ritay 235,000 ayuu soo ritay
سنينتي لغا سو بلابا إلا هي هادا أو أربعة لتاهاجي هاي وحانا تركي قوو شاقة إنتا لابوين كلا دوان وقاضي أو عذركا لحريرتا يضو أو قود أهانا دالكو وكجرو حالات كلا وحا وزارة عفاتكو أشاكتا إن حالات دان أيها لست هاي لد بدن أيانا حابها لها لغو آساها مالي وليبا سيدا وزارة عفاتكو تركي قوو أشاكتا تركيا waxa uu sheegay in uu sii wadayo xakamaynta ila dagaalatanka cudurkan COVID 19 iyada oo talaalkana uu ka socdo qaybo badan oo Turkiga oo dad badan ay qaateen dalkaas waxa ku nool dad badan oo Soomaali ah kuwaas oo intooda badan u badan arday wax ka barada dalka Turkiga waxa ayna qaar kood oo aan la xirin ayna sheegeen in halis cudurku aad ugu badan yahay Turkiga isla markaana maalmihii ugu dambeeyay cudurku uu soo ridanayay dad badan sida muuqanaysa in Turkiga oo ay ku nool yihiin dad ka badan dad ku dhow 90 milyan ayaa hadda waxa uu yahay in kaliya cudurku uu hareeray dad 38.3 milyan ah oo laga helay cudurkan COVID 19 ee dalka Turkiga galgadiya soo gaarnay markan Hindi hadii aynu eegno iyaduna aad ayaa looga deerinaya xaaladda Hindi ee cudurka COVID 19 iyadoo degmooyinka qaar kood ee Hindi ku yaalana laga soo warinayo in dhimashadu ay aad u tiro badan tahay oo aan la xisaabin karin waxa ay degmooyinka qaar kood codsanayaan kaalmo degdeg ah oo la xiriirta ka hortaga cudurkan COVID 19 waxa cudurka hadda la yiri waxa uu ka soo baxay xaaladii halista ahayd isagoo u sii gudbay xaalad kale oo ka halis badan tii uu horey u taagnaa waxa aan wajahayna koror badan oo la xiriirta cudurka COVID 19 degmooyinka qaarkood aad ayay dadku qatar ugu yihiin cudurku ayuu yiri Vinod Kapul oo ah madaxa ama madaxa khubarada caafimaadka ee dowladda waxaana uu sheegay in ay halis badan jirto India maanta arbacada waxaa laga diiwaangeliyay 53,480 kiis oo cudurka COVID 19 sida ku xusan diiwaanka hay'adda waa diiwaanka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Hindiya waxa cudurku uu noqday in mid saaid u sii faafaya isniintii laga soo bilaabay dad ka badan 68,000 ayuu ku dhacay cudurka COVID 19 taas oo noqotay maalinta ama maalintii ugu badan ee cudurku u dad soo ritay kadib 5 bilood waxa talaadadii cudurku uu ku dhacay dad 56,000 ku dhaw taas oo iyadu ka dhigaysa xaaladu mid aad u sii cakiran dadka inta badan cudurku ku dhacay 30,000 oo ka mid ah waxay ku sugan yihiin gobolka Maharashtra oo Hindiya ka tirsan waxaana uu yahay kororkan mid aad u badan sida wakaaladda wararka ee Reuters ay ku warantayna waxa cudurku u geeriyooday 4 saacadood la soo dhaafay 354 qof iyadu oo guud ahaan dadka dhintayna ay yihiin 462,468 qof India waxay ka mid tahay beelaha sida daran cudurka ugu faafay isla markaana dad badan ay u geeriyoodeen iyadoo dadka ku sugan tuulooyinka aysan helin adeegii loo baahnaa haddana dowladda uu hoggaamiyo Narendra Modi waxay sheegtay in ay qaadi doonto tallaabooyin badan oo shacabiga lagu badbaadinayo taas oo ah khatarta cudurka COVID 19 gudaan intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka bandhigga COVID 19 tan iyo barnaamijka kale ee intaynu ku kulmi doono nabadgelyo.